waa mid ka mid ah qabiilada ugaarsatada ah ee weli ku dambeeya dunida guudkeeda. Hazard waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay ugaarsiga xayawaanada duurjoogta ah sida daanyeerka, deerada, waana kuwa had iyo jeer ku hubaysan fallaare ay u isticmaalaan ugaarsigooda. Sidoo kale waa kuwa quuta malabka, xabkaha iyo surta geedaha. waxa ayna ku nool yihiin muddo qadiimi ah oo jiray qarniyo tagay hortood. Why do you guys smoke the tobacco? waxa aan safarkeena ku eegi doonaa oo aan wax badan ku ogaan doonaa nolosha qabiilkan ku nool Geeska Afrika. qabiilka Hazard ayaa ku nool bartamaha dalka Tanzania, gaar ahaan harada loo yaqaano Lake Eyasi, waana kuwa ka soo farcamay fir hore oo qarniyo jiray, iyaga oo la sheegay in ifka lagu arkay sabanno hore. 1300 oo qof oo kaliya ayaa la sheegay in ay ku dambeeyaan dunida guudkeeda. qabiilkan ayaana u muuqda mid sii dabar go'aya. waxa ay leeyihiin luqad gaar ah oo ka kooban dhawaq cajiib ah. waxa aan subax hore ka soo jarmaaday halkii aynu ku sugnayn. safar qaatay 6 saacadood oo gaari ah. waxa aan soo gaarnay harada Eyasi, halkaas oo iyana nooga bilaabatay safar kale oo ah inaynu lugaheena maalno, maadaama ay fog tahay halka ay ku nool yihiin qabiilkan oo ah kaymaha fog ee harada Eyasi. waa aroor hore oo subax ah. waxa aan soo gaarnay raaska iyo halka rugta oo ah deegaanka qabiilkan oo ay ku nool yihiin, waxaana inta badan caado dhaqameedkooda qayb ka ah in raggu ay soo dhaweeyaan martida. Our arrival is met with curiosity and warmth as a group of Hadza men gather around us, acknowledging our presence. waxaa u shidnaa dib. sidoo kale waxaa hareeraha ka arkaysaa eyda oo ay u adeegsadaan ugaarsigooda. waxa aan weydiinay sababta ay u cabaan tubaakada. waxa ayna noo sheegeen in ay ka helaan tamar mar walba ay isticmaalaan. waxa uu ii dhiibayaa mid ka mid ah tubaakada oo qiiqaysa si aan u cabo. waan tijaabinayaa balse waan ka baqayaa. I'm trying it out of respect. I don't smoke. These are part of the things you need to do to be part of the community. Why are they doing that? You know, this time now is already. maadaama qabiilkan noloshoodu ay ku tiirsan tahay ugaarsiga, waxa ay isugu yeerayaan eyda, waxaana la gaaray amintii ay aadi lahaayeen ugaarsiga. waxa ay inta badan aad u jecel yihiin hilibka daanyeerka, deerada iyo jaadad kale oo ka mid ah ugaadha duurjoogta ah. waa in leesla socdaa oo aan la kala harin. inta badan ugaarsiga ay wadar u yihiin waa ay fudud tahay in ciyo wax la helo. waxyar markii aynu soconnay waxaynu maqalnay shanqar, balse ugu dambayn waxa aynu helnay shimbirka loo yaqaano digiiranka oo ka mid ah baalalayda aan duulin inta badan. caadi ma aha sida ay u shiisheen shimbirka, waana xirfadlayaal shiishka ku xeel dheer. This now. You just saw it and shot it on tree. They are so precise with their shooting. Wow. It's sad to see, but China koko tumaka changa kiam kwa changa simsi amo tumaka koko. From here now, Yeah. we start to go far away, Okay. just up to the mountain. Okay. We're going looking for the baboons. for baboons. And Okay. monkeys. Oh, nice. Yeah. Okay. When you're working with these guys, you always have to be ready at any instant because anything can happen. Instant. waxa aynu soo galnay kayn jiq ah, geeda isku dhafan iyo jeex bahala badan. geedaha ayaana la iska leexinayaa. ninka aan maanta wadan hangool waa in uu gacantiisa isticmaalaa, hase yeeshee muuqaal duubahayga ayaa gacani wax ka soo gaareen. waxa aynu orodnaba markaani fallaartu waxa ay haleeshay rays ama dhaandabagaalle, waana la qabtay. eeyaha raggani ay wataan ayaa door muuqda ka ciyaara ugaarsiga, walow ay marmar isku dayaan in ay cunaan bahalka ay qabtaan, balse waa laga celiyaa oo garaamkoodu waa mid u dambeeya.
15 daqiiqo ee ugu horreysa ugaarsigeenna waxaynu helnay 2 bahal markaani waxaan raadinaynaa daanyeer oo ah midka ugu muhiimsan oo ay ugaarsadaan raggani. inta badan raggu waa kuwa dhiifoon oo taxaddar badan oo gamuunka iyo fallaartu u diyaarsan yihiin, taasi oo keenta in shanqartii dhaqaaqdaba fallaari haleesho. Guys, my phone just dropped now, and one of the Hadza guys were lucky enough to find it while I was walking. If this was lost, that's the end of it. It's gone. Thank you. Okay, let's go. waxa ay ka yaabeen qunyar socodnimadeena iyagoo nagula taliyay in aynu orodno oo aynu ragga wax la qaybsanno. kadib saacado dheer oo ugaarsi ah markaan waa la nasanayaa waxaana la shidanayaa madag, taas oo laga bixinayo dab si ay u cabaan tubaakada oo ah inta badan mid ay u isticmaalaan in ay ka helaan tamarta. Made fire, guys. waa mid u baahan xeelad iyo xoogsi markii aad dab sidan oo kale ah diyaarinaysid. qabiilkan ayaa halkan ku noolaa kumanaan sano ka hor, iyaga oo ka soo farcamay kuwa iyaga ka horreeyey oo dhaxal iyo hidda ahaanba ay ka siman yihiin. waxaa lay barayaa sida loo rido fallaarta, waana arrin u baahan barasho runtii. How do you put the arrow? You put it in. Oh. So you just. Oh, okay, you bend it this way. Yes. Okay. Interesting. Then pull. You get that? This is the arrow I shot. kadib daqiiqada nasiino ah waxaynu cagta saarnay kaynta inaga oo raadinayna daanyeer. waxa uuna ninkan qabiilka ka mid ah i tusayaa digada daanyeerka, taasi oo caddaynaysa inuu dhowaan halkani maray. dhulka aynu marayno oo ah qarar iyo dhagaxyo karaar badan ayaynu ku aragnay mas la dilay oo meesha yaalla. waxa ayna ragga qabiilku ii sheegeen in uu yahay mid halis badan haddii uu ku qaniino. waa nolosha kaynta ka jirta in midba midka uu ka adag yahay uu ugaarsado. inta aan muuqaalka duubayay waxa aan la kulmay dhaawacyo, kuwaas oo ii geystay waxyeelo maadaama aan ku dhex ordayay geedo qodax miiran ah. sabscribe dheh janalka si aad noola jaan qaadid. weli waxaan ku guda jirnaa ugaarsigeena, waxaana halkan galay bahal aynu ku raad joognay, balse waa laga soo saarayaa. kuwaani waa xayawaanadii aan maanta soo helnay. marka ay raggu kala dhumaan waxa la isku hagaawaa foorida oo ah mid door muhiim ah ka qaadata jihaynta iyo isu keenida dadka. But I died. There's a way they whistle. They whistle to communicate. When he whistles, then they whistle back. That's what he's doing now. kadib 7 saacadood oo ugaarsi ah waxaynu ku soo laabanay guryaha iyo raasaska ay reeruhu deganaayeen. inta badan wixii la soo helo maalintaas waxaa la isugu geeyaa hal meel, waxaana isugu yimaado xubnaha kala duwan ee qoyska, kuwaasi oo halkaas mashxarad iyo ciyaar kadib lagu kala guddoomo hilibka. qabiilkan ayaa inta badan leh qaar ka mid ah dhaqamada bulshooyinka. inta badan haweenka iyo carruurta wax gooni ah ma qabtaan, oo ragga ayaa laga rabaa inay u soo dhiciyaan reerka quudkooda iyo ugaarsiga. beddelkeeda dumarku waxa ay sameeyaan agabka hiddaha iyo dhaqanka oo ay isugu geeyaan meelaha ay isugu yimaadiin, isuna hadiyeeyaan munaasabadaha qaar sida guurka. maadaama ay qabiilkani dadka la yihiin saaxiib, inta badan waa kuwa leh wax soo saar iyo xirfado duug ah. xilliyada fiidkii ayaa ah xilliga keliya ay raggu kala warqaataan, cawaysinna la isugu yimaado. waxa ay ii sheegeen in qaarkood ay xaaslayaal yihiin, halka kuwa kalena ay hadda u tafaxaydanayaan in ay guursadaan. kuwani waa ilmaha yaryar ee reerka. waxaa lagu tababarayaa amaba lagu ababinayaa inta badan in ay bartaan fallaarta iyo qaansada iyo habka loo rido. waana qaabka keliya ee qabiilkani noloshooda qaybta ka ah, maadaama ay noloshoodu ku tiirsan tahay ugaarsiga. no akana be ko halu babi ya seme chana itantu kintu he
Do you have a girlfriend? Now This guy's a bad guy.